بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم داود يال صاحب يال هل كان ونحر كوررك كوسو دبادا وررك يقدم بيهي سوماليا ندي كغاهي ناي وحيابا مركاسي تاغن قضبادا اتكو داود دون تان برنامج وريد كان وحاكم النقون دونا وندي كوسو قدبين دونا رئيس الوزارة محمد حسين روبله مجوجين دونا عيدان كالاقصو وضع ارتريا انتاي كاي لاني صدر شدا عاسدو كلا ندي كوسو قدبين دونا وربحين الانتاسي كوسابسان دولت فدرال كاي سوماليانا سدد دبيع لحدني افر مليون يشيسكو كعيا ايه مركاسي قشي يا لقشي محالو قبان دونا وعانديسو قدبين دونا دعبان تاكو سابسان معا سيدو كالي نوغسو بحيا اسخب قبسيقا بدلان ايو بي اس اف وعانديسو قدبين دونا وربحن انكو ججيح دونا عارين تاسي وضبدا ايو كوكال ايا داود دون تان هالكن وان نحر كورار كاي سودوا دا داودا يال هالكن وجنال كان نحر كاي كوسودوا دا سبسكرايب سارة جنبالك فرطة لغرية شر غرية سيدو كلانا كومنتي عراه دينا كديتا وضا بديد مغشان ففاينتو دا يانقو لقديد ايانقو دا قليد دوناي سودو هذا نوحر كايا سيدو سودا ونسان رئيس الوزارة روبلي مجوجين دونا عيدن كاللقصو وضو إريتريا انتاي كادا ماني سودو رشادا معارض كالصوماليا يا ولاحو قن مركاسي كم مجين يا عيدن سيسار اللوتو براي وكي مانا يا ودن كيريتريا ciidan kan oo la sheegay in qaar ku dhinteen dagaalkii gobolka Tigray ee wagooyiga dalka Ethiopia ayaa intooda badan dhawaan laga soo celin doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida uu qorshuhu yahay qaramada midoobay waxay kool hore xaqiijisay in ciidankaasi ka qayb galeen dagaalka ka socda waddanka Ethiopia tirada dhalinyaradaasi uga dhimatay dagaaladii ka dhacay Ethiopia waa la isku khilaafsan yahay oo sax ahaanshiye lama hayo بل سد دولة سوماليا وابين سي إن عيدا ماذا سكاقب غلين دقال هذا كالسعودي إثوبيا هادا عيدا كي لسو ودا شاني لباتن دولماد أيال قرشيي إن عيدا يرادا سكينان مغال هذا مقديشو سيدا ينو حقي جان حبنا كمي داهي أداها أمان كي دولة سوماليا دولماد دولباهي وحو كيني دونا إن كبدا لوابقولو عيدا كاسي كمي دا دولة دا قادر أيال شيغي إن بيحني سو لعقا لغوصو داد قرين دونا أسكارتاس معارضku waxay wali aaminsan yihiin in madaxweyne maxamed farmaajo uu rabo inuu awood ku sii joogo xukunka waxay walaac ka muujinayaan xilli doorasho lagu soo aadiyo soo celinta ciidankan oo sanad iyo dhowr bilood sugayay in dalkooda lagu soo celiyo maadaama uu waqti hore toobarkii u dhamaaday hadaba dooda taagan waxay tahay ciidankan imaatinkooda dib ma loo dhigi karaa maadaama waqti doorasho lagu jiro ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble wuxuu ka warhayaa walaac laga qabo imaatinka askartan iyadoo dawladda Turkiga ay Muqdisho keentay hub culus iyo duuradaha aan duuliyaha wadan kuwada hubka xambaara sida xogo iyo qaar mucaaradka ka mid ah ay sheegeen waqtigan kala guurka ah awoodda fulinta ee dalka waxay gacanta ugu jirtaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si loo yareeyo walaac ka jira ama walaac jira ama waxa ka dhalan kara imaatinka ciidankaas wuxuu ra'iisul wasaaraha awoodaa inu dub u dhigo keenista ciidankan oo hadii ay yimaadaan si taban u sameyn kara amniga magaalada Muqdisho iyo midka doorashada labadaba dad badan ayaa qaba in ra'iisul wasaaraha Roble uu furan tahay maanta inuu jeediyo in ciidankaas dalka lagu soo celiyo markii ay dhamaato doorashada dalka oo amarka soo celintooda iyo maamulkoodaba ay qaadato xukuumadda markaas imaan doonta Roble hadda waa u fududahay inuu sidaas sameeyo ciidankan hawshooda waxaa gacanta ku haya sida la sheegayo Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii ay gudaha markaasi yimaadaan ma xakameyn karo ra'iisul wasaare Roble laakiin wuxuu awoodaa ilaa ay doorashada dhamaato inuu halkooda markaasi ku hayo haddii ay ciidankan dalka ku soo laabtaan oo ay dhibaato amni la yimaadaan cidna markaasi cidda kama aqbali doonto ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu ka baxsado mas'uuliyadda dhibaatadaas ayay leeyihiin dadka fikirka ka dhiibtay sida loo maareyn karo walaaca ka taagan ciidankan laga soo wado waddanka Eritrea waqti haadirkan waxa la eegayaa sida uu ra'iisul wasaaraha u wajaho arintan Fahad ma Fahad Yasiin mise Farmaajo ayuu sidoo kale u dhaafi doonaa sida ay wax yeelaan iyadoo la xasuusto wixii Fahad iyo Roble dhexmaray mise hadda ayuu Roble talaabo qaadi doonaa waa su'aal idin furan oo aad ra'yigiina ama aragtidiina ka bixin kareysaan dawladda federaalka ee Soomaaliyana waxay gashay heshiis cusub oo ku kacay 8.64 milyan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis cusub la saxiixatay
دولة فيلان كاسو يكو كعيا تدبر دبيع لحدن 20 مليون يورو او ديغان تاس ديد دبيع لحدن 4 مليون دولار كمريكن كا وزير كو حبرشده هداهية تعليم تسريه سوماليا عبد الله أبوكر حاجي يسفير كدولة فيلان سوماليا مروى جوهانا جوكيكن ايا سر رسمي او كلا سحيثي هشيسكن وعن الله تاغير يا لغو تاغير يا هرمرين تاديق دا وحبرشده عرورتا سوماليات هشيسكن ايا فرصة سينا يا عرورتا كمقان قوبها وحبرشده سيدو كلانا كالين مهيمة كجيسان يا تيانتا وحبرشده سيدو مناسبة دا كشيغي وزير انجنير عبد الله أبوكر حاجي سيدو كلي وعو وزيركو كوا ماني دولة فيلان دور كوان اكسن اي كا قاتين هرمرينتو وحبرشده سوماليا iyo wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhaxeysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo hay'adda UNICEF ayaa deeqdan lacageed si wada jir ah ugu fulin doona mashruucyada loogu talagalay sida uu qorshuhu yahay kuwa uu ka wada hirgelin doona guud ahaan dalka nuxurka wararka ayaa sidoo kale u daawanaysan hadii aad ku cusub tahay ku soo biir le gray share gray sidoo kale arahdada iyo waxay kula tahay ka dhiibo maxay nooga soo baxay اسقاب قبسيغا بدلان ايا بي اساف واور بحينا نكوي قدونا برنامج وراد كان وعان سيدو مركاسي ولا سعودي مالميه دن بحي ساد كرد حالو سنتي حكومة دا بدلان ايا عيدن كاسيدا قاركا وطو برانا بي اساف اكس بي اي اس حي ساد مركاسي او سوي قارتي سكوري مات فالحنو قيسان لها قصارنا فيدي مدهان تيادبا حي سادو وحي كدالتي اسبدل لغو سميي حقان كسري عيدن كبي اساف كدي مركي حير مدحوين لوغو مغعاوي اغا سمع عصب تاريخ دو مركي كواس تسنيد افري لباتنكي نوفمبر لبو ديكم كوي لباتنكا مدحوينها بودلان ايا كو العليي السبب نا اوغا ديگاي اسبدل كو كسمي ييهو غانكا عيدمادا بي اساف وقتigan او دالكو دارشو كجرو انو اوغا قولي يحي حو جنتان نظام كدو لنمو يسو علين تكالا دنبانتا وحايدان كانو مركاسي مورانكو كتاغن يحي هوغامين ايا سرقالي ولاليهين مشرحي للو لمي يحي مدعيناها بودلان دورشادي لابد يكون سقالي يتوبنكي لولان كاذا اولا قلي واسد ديانو كاسيو كاقول استيحيل كايمنكو كفر ديو سعيد داني بودلان وحاان غرفين كوابن كوسمين دونا قاب كاي او جهدي حكومة دا بودلان لتعامل كايدان كبي اسف يدد دالدو ووين اي مركاسي ايقاو كاساو بحاي دولان نمدا يدقن كبودلان تامان تا جوكتا وحاعيد مركاهي كستاهي اكسون تهي ان حاسلو ندرر ماان تا كدعا دا جييقا بودلان اي سان عيدان داني او جرين امنيقاو قلقل قلاهي كاسكو وحاويق ما يا نظام كي حزبيا دا بدنا اي عردن كاها اي حكومة دو كتلاق جرتي ان اي كفل يسا بودلان اسبدل كل لغو سميه هوغان كبي اسف واح اسبدل لا سميه يدو آن وضا تشتش لا سميهنين عدية يقوسيسي وعال لغو براروغي وريكتادا مقا عاوستا اي لغو دابعي بوغ فيسبوك جاي مدحتو يدا بودلان وحاو مركاسي اسبدل كنية ميت كدب سادحي طوان بلوضو يسان جرين عد مشار يتاقي راسيسا عيدا مدن حكومة دا بودلان اي سان كورهينين hoggaanka howlgalka ciidamada Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika waxa uu ku wargeliyay madaxda Puntland inay joojiyaan taageerada ay siiyaan ciidanka BSF waxa uuna sidoo kale kula taliyay inay taageeraan oo ay ka warhayaan balse xukuumadda Puntland ayaa ka saxatay ciidamada 13 bilood cidna markaasii ku sii deysay iyada oo markaasii wali ayba is hor fadhiyeen Al-Shabaab iyo Daacish ayay cilciirsi kaga tagtay ciidan kanu aan tiradooda sax ah la shaacin ayaa ah ku aad loo toobaray dhabaantina ciidamada kaliya ee Puntland ay ku xisaabsanto marka uu xaalku adkaado sida ayaa ah marka raxdii hore u arkayeen daryeel man markaasi macnawi ahna uu labada markaasi la daba joogeen kala furfurka laan kamid ah ilaamaha amniga ugu tayada yaroon ee Puntland waxay macneedu tahay in haybadii ciidankani lahaa la dilayo argagixisadii ay hor joogeenna aysan dib dambe uga habaysan doonin waxa la rabay in Puntland markaasii darsi ku filan ka barato natiijadii ka dhalatay kala furfuraha laamaha amniga dawladda federaalka markii taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir iyo koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay sheegeen inay ka biya diideen sida ay wax uga socdeen caasimadda dalka ee Muqdisho qallaas halis ahna markaasii dalka galiyeen ciidamada dawladda federaalka dhacdada kadib sidoodii hore ma aha kalsoonidii haybadiina dhaawac culus ayaa soo gaaray tayanta ciidamada Puntland waxa muddo 3 sano ah dadweynaha Puntland loo sheegay in xukuumadda haatan talada haysa ay ku hawlan tahay tayanta ciidamada iyagoo toobar heer sare ah la siinayo
taasi ayaa noqotay waxba kama jiraan kadib markay xukuumadu adeegsatay ciidamo beeleedyo iyo hubkooda gaarka ay u lahaayeen si ay u wajahaan ciidamada BSF. Waxaa caddaatay in tababarada ay qaataan ciidankan la sheegay inay amniga Puntland sugayaan aysan ahayn mid lagu kalsoonaan karo. Muddada iyo maadada tababarka oo liidata daraaddood, dhinaca kale ciidan markay amar dowladeed wax ku dilaan laga rabo magta ay bixiyaan jifi-hoosaadkooda ma yeelanayaan moral ay si kalsooni ku dheehan tahay ugu fuliyaan awaamiirta dowladda. Ismada Puntland waxaa soo ifbaxday aragtida dhabta ahi ay hoggaanka Puntland ka qabaan doorka ay ismadu ku leeyihiin dhaqanka iyo siyaasadda Puntland. Waxa uu madaxweynaha Puntland iska diiday oo dhaliilay talooyin iyo go'aano ay soo jeediyeen lix isin oo ka mid ahi ismada Puntland lafdhabartana u ah. Waxay xukuumadda Puntland sheegtay in ismadu ay gaareen go'aano dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda ismadu wax markaasi ka dhiseen 23 sano ka hor ay sidan ugu gifto bahdilaadna u geysato mar waliba hayo loo isqabto ama muran xoog leh oo gacan ka hadal sababi kara uu u muuqdo. Ismadu waxay ka shaqayn jireen nabadeynta iyo maslaxadda dadka iyo xukuumadda Puntland. Waa nasiib daro in maanta lagu eedeeyo inay iyagu yihiin kuwa mugdiga gelinaya mustaqbalka Puntland, dhaawacayana sharafteeda. Dhinaca kale, waxay xukuumaddu abaabushay isma jifeedyo u jawaabay ismadii waaweynaa, taasi oo mar kalena tusisay niyadda dhabta ay xukuumadda haatan talada haysa iyo wixii u qarsoonaa. Waxaa isu kii qaban weyday in ay xukuumaddu wiiqdo doorkii ismadu ay ku lahaayeen dhismaha dowladda iyo isku halaynta bulshada, iyo dhinaca kale ismadii doorka la wiiqay in la doonayo inay soo ururiyaan magta marka uu sidoo kale askari amar dowladeed wax ku dilo. Sawirka dhabta ee xukuumadda Puntland, dhacdadan iyo dhacdooyinkii hore ee ka midka ahaayeen kuwii lagu wiiqay awoodda baarlamaanka waxay na tusayaan sawirka dhabta ee xukuumadda haatan talada haysa. Waxaana markaasiiba horeysa soo baxaya qodobada ay kuwani ka mid yihiin inay caqabad waliba ahi soo foo saarta ku xaliyaan qori caaradii xarig iyo cagajugleen, in dagaal kula jiraan saddexdii tiir ee aasaaska u ahaa dowladnimada Puntland oo kale ahaa isimada, culimada, waa wadaadada iyo ganacsatada, inay u adeegsato canshuurta dadweynaha laga aruuriyey iyo deeqihii dowladaha shisheeye ay bixiyeen kala furfurka iyo aamusinta kooxaha xukuumadda dhalisan. Marka inta la isku daro, waxaa soo baxaysa xukuumadda inaysan dhab ka ahayn fulinta nidaamka xisbiyada badan, doonaysana inay muddada ku sii heyskororsato haddii uu dagaal dhacana lagu maareeyo qori caradii, iyagoo adeegsanaya ciidan daacad u ah oo dadweynaha markaas u caburiya, isla markaana waxa socdaaya aysan door ku lahayn isimada, ganacsatada iyo culimada. Gudaarinta ayaa kusoo koobeynaa warbixintan iyo warbixinadii kale aad ku daawateen barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusubtay halkan, waa nuxurka wararka ee kusoo biir gambeelka furar leh garay shar garay araradii waxay kula tahayna ka dhiibo nabaadiina saaxiibayaal.